بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على آلائه والشكر على نعمائه، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal waxaan rabaa inaan ka hadlo taqwa Allah, alxathu cala ataqwa. Allah subxaanahu wa tacaala inaan isku boorino taqwada. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yidhi fii kitaabih, iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhahay, ayaanu isku sheegi doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala aad iyo aad ayuu uga warramay taqwa Allah iyo is-amridda Allah subxaanahu wa tacaala taqwada uuna amraayo. nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale aad iyo aad ayuu nagu faahfaahiyey, naguna amray min mawaadicin mutanawica. taqwa Allah macnaheedu waxa waaye walaalayaal, waxaa weeye alimtithaalu awaamir illaah waijtinaabu maa nahaa can. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray in la sameeyo iyo awaamirta alle inaa qaadatid, waijtinaabu maa nahaa canhu. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa reebay inaad ka tagtid waay. dalq ibnu xabiib wuxuu ku tacriifiyey an tacmala bidaacati illaah calaa nuuri min allah tarjuu thawaab allah, wa an tatruka macsiyat allah calaa nuuri min allah takhaafu ciqaab allah. waxaa weeyuu dhahay an tacmala bidaacati illaah, allah subxaanahu wa tacaala daacadiisa inaad samaysid oo ku camal fashid adigoo markaasi rajaynaya khayr, tarjuu thawaab allah, khayr iyo thawaab ayaa rajaynaysaa u leey. wa an tatruka macsiyat allah calaa nuuri min allah, iyo inaad ka tegtid allah subxaanahu wa tacaala macsiyadiisa iyo wuxuu naga reebay. takhaafu ciqaab allah, adigoo markaasi allah subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa iska jirayo ka cabsanayo. walaalayaal, allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. bismi liimaan ayuu ugu yeerayaa allah subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta, kuwa iimaanka rumeeyayo. ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada oo iska jira xaqa taqwa, cabsidiisa dhabta iska jira oo ka baqa. xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, hana dhimanina ilaa adinku muslimiin ah mooyaan. sidoo kale allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeya yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qowla sadiida. allah subxaanahu wa tacaala ka cabsada, hadal wanaagsanna dadka ku dhah. idan amara allahu subxaanahu wa tacaala fi hadihi alaaya calaa amrayn. allah subxaanahu wa tacaala aayaddani wuxuu ku amray laba arrin oo muhiim ah. kow, allah subxaanahu wa tacaala ka cabsada, oo ilaahay wuxuu na amray inaan samayno, wuxuu naga reebana aan ka tagno waaya cabsidu. waquuluu qowlan sadiidan, dadkana hadal wanaagsan u dhaha, oo waxaa weeye hadalka faaxishka iyo sabiga iyo cayda iyo xanta iyo isku dirka ka taga weeye macnaheedu. kalaam ulfaaxish iyo caydi. idan allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa waxay sababaysaa inay acmaasheenna hagaagto ee wanaagsanaato. hadalka wanaagsanna wuxuu noo sababayaa in allah subxaanahu wa tacaala uuna ilaaliyo, xumaanu dhan naga ilaaliyo. allah subxaanahu wa tacaala fi aayatin ukhraa wuxuu leeyahay fattaquu llaha ma stadactum, ilaahay ka cabsada intaad awoodaan. macnaheedu waxa waaye allah subxaanahu wa tacaala ka cabsada intaad awoodaan. waxaa waaye maahan calaa tahaawunin, maahan macnaha cajzi inuu allah subxaanahu wa tacaala awaamir qaadashadiisii alla awaamirtiisa qaadanaysay iyo kaharidda aad ka haraysay allah subxaanahu wa tacaala wuxuu naga reebay inuu culays aad ka muujidid iyo dacfi. macnaheedu maahan waxaa waaye allah cabsidiisa iyo wuxuu ku amray uula imaaw calaa wajhin kamaal,
sida ugu kaamilsan ula imaa waa. haddii aadan awoodin inaad sida ugu kaamilsan aad ula timaadid macnaheedu waxa waaye sidii markaasi aad awooddi ula imaa. nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi salli qaa'iman fain lam tastadic faqaacidan fain lam tastadic facalaa janbin. adigoo taagan tuko salaada, haddii aadan awoodin adigoo fadhiya tuko, haddii aadan awoodin adigoo jiifa tuko, oo sida adigu awooddi u samey. marka allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna amrayaa istidaaca, macnaheedu waxa waaye qudradaada iyo awooddaada waaye intay la eg tahay. marna ka gaabin aayadda lagamana fahmaayo mana ku jirto. cibaadaadka iyo allah subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa laga gaabinayo iyo wuxuu naga reebay. walaalayaal, allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fi aayatin ukhraa in tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum. haddii ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka cabsataan, allah subxaanahu wa tacaala iska jirtaan, wuxuu idinka reebay ka tagtaan, wuxuu idin amray aad samaysaan, yukafir cankum sayi'aatikum, yacni yajcal lakum furqaana. allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin samaynayaa waxaad ku kala socdaan xaqi iyo baadilka, waxaad ku kala ogaataan waxa ku dhibaaya iyo waxa ku roon, waxaad ku ogaatid waddada saxda iyo waddada qaldan. allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo idin siinayaa wayukafir cankum sayi'aatikum. allah subxaanahu wa tacaala xumaanadiina iyo acmaasha xunuu samaynaysaan alla wuu idinka tirtiraya. waa faa'iidada labaad oo laga helayo taqwada. wayakfir lakum, faa'iidada saddexaad, allah subxaanahu wa tacaala wuu idin dembi dhaafaya oo dunuubtiina ayuu dhaafaya allah subxaanahu wa tacaala. rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa ramadaan waxaa waaye mukafiraatu limaa beyna yaday. jumcada iyo jumcada kale inta u dhexaysa intii dembiyo aad samaysay ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu dhaafayaa marka awaamirtiisa ilaalisid, wixii uu kaa reebana aad ka tagtid. ramadaankiisa kalena alla wuu kuu dhaafayaa. sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alcumratu, cumrada waxay yacni ku saamaxaysaa in allah subxaanahu wa tacaala dunuubtaada uu kuu dhaafo oo ay kaa tirto mukafiraatu limaa beyna yadayha, wixii horreeyey oo dhan inay kaa tirtirto. idan walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray taqwada. rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ittaqi llaaha xaydumaa kunta. ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso meel walbo aad ku sugantaha. wattabic sayi'ata alxasana, xumaan haddaad samaysane wanaag raaci. wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadkana waxaad kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan oo toosan oo hagaagsan. hadda rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waxaa lala soo diray makaarim alakhlaaq si uu u dhammaystiro. nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ahay midka ugu dabeecadda wanaagsan. wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. idan walaalayaal, waa in allah subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno, wuxuuna amray aan samayno, oo salaadaha la ilaaliyo waajibaadka, soonka la ilaaliyo, xajka la ilaaliyo qofkii awooda, salaadahana la ilaaliyo. wuxuu naga reebna allah subxaanahu wa tacaala waa inaan ka tagnaa. min jamiici alwujuuh way badan yihiin wuxuu allah subxaanahu wa tacaala naga reebo. marka walaalayaal, nafteeda iyo naftiina intaas ayaan u dardaarmayaa. allahuma inaa nas'aluka alhudaa waltuqa walcafaaf walghina. ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa alla ka cabsi iyo dhowrsanaan iyo qaninimo ayaan weydiisanaynaa allah subxaanahu wa tacaala.
والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.